sheekh su-aashayda waxay tahay anoo yar bay hooyo iyo aabbo kala tageen. hadda waxaan jiraa 25 sano. hooyo nin kale ayaa guursaday, waxna uma ay dhalin. haddaan hooyo ku qanciyo inay ninka iska furto, aabbe iyo hooyana aan isku celiyo, miyaan ku dambaabaya? waa dhowr masalo isa saaran waaye. masalada koowaad, hooyo ma ku qalqaalin karaa inay ninkan iska furto? jawaabtu waa maya. leanna waxay xadgudub ku tahay hooyo ninka qaba, waxay xadgudub ku tahay guri muslim oo dhisan dumintiisa waana shaqada shayaadiinta iyo saxarada. yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, soo maa saaxiriinta iyo shayaadiinta lagu yaqaana inay ka shaqeeyaan guri dhisan dumintiisa. waa midda labaade, inaad hooyo dirdirto inay ninka iska furtaay waxaa ku cad xadiidka nebiga sal alla alay wasalam rasuulku yidhi: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidihi. naga mid ma aha nin haweenay dirdiray oo ninkeeda ku diray, ama addoon intuu diray sayidkiisa ku diray. naga mid maaha buu nebigu sal alla alay wasalam. marka wax xaaraan reer isqaba in aad ka shaqayso ood isku dirto say isu furi lahaayeen, hooyadaana ha ahaato aabbahaana ha ahaade, xaaraan waa, ma bannaan. masale horta waa masaladaas waay. mas'alada labaadi waxa weeye, hooyo in ninka qabaayo uusan dhalin adig kuuma taallo, iyaday u taallaa. haweenayda hadduusan ninku dhalin, dhalid la-aantana isaga ay ka socoto, iyadaa khiyaar u yaallaa inay laba mid qaadato: inay u sabirto oy sidaa xaas ugu ahaato oo awlaad la-aanta ugu sabirto, way heli kartaa, waana ma'juura, ajir bay ka heli. waxaa kaloo khiyaar u leedahay inay codsato inuu furo, ama ay madax furasho samayso, khuluc, ama labadaa midna hadduu diido inay markaasi iska fasaqdo, kadibna ay ilmo raadsato. taana way u furan tahay. maxaa yeelay guurka asal waxaa ah, maqsadka asaasiga loo guursado rag iyo dumarba waa ilmo in la helo waayo. hadduu marka ninku madhalays yahay, dee hadday haweenaydu madhalaysta iyadoo uba iska furi karaa. laakiin isagii hadduusan dhalaynin, gabadhan ilmo la-aan ahow oo hoos joog la dhihi maayo ilaa wa ilaa. laakiin khiyaar baa la siinaya: ama u sabir, ama haddii kale sidaad uga lug bixi lahayd waad heli kartaa. iyadaa marka khiyaarkaa iska leh. maxaa la diidan yahay? ruux kale oo saddexaad ama labaad intuu yimaado inuu ku qalqaaliyo, lama ogola. ya ilmahoodii ahaw, la dhalo, hooyadeed ahaw, kuma qalqaalin kartid, iska fur. taa waa xaaraan oo tii hore waay, guri dumin way taa iyada. laakiin iyadaa xaq u leh inay khiyaarku xaggeeda ka yimaado, inay u sabirtana way heli kartaa, inay muxuu ahay ka tagtana oo ay muxuu ahay iska furtana way heli kartaa. taa iyada dhankeeda waay. masalada xigtaa waxay tahay oo iyadana isla meeshaa soo gelaysa, hooyada iyo aabbaha inaad isku celiso iyagoo intan ka yaryar bay kala tageene, haddaabaad isku celiso isku celi la dhaho, inay wada joogahayaan damaanad yahay. ya maslaxo ismoodsiisa mid taagan iyo guri dhisan inaad u dumisana sharcan iyadana waa xaaraan kale waa. marka ma bannaana. arrintaana soomaalidu way ku fududaataa. maamooyinkaa ka shaqeeya, walaalaha ka shaqeeya, qaraabadaa ka shaqaysa in reerka la kala furo. arrintaasi arrin saxsan ma aha. waana miduu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waxa uu ugu jecel yahay shaydaanku ciidamadiisu inay soo qabtaan, biladna uu ku siiyo ninka soo qabtaay, waa guri dhisan in la dumiyo waayo. dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. wallahu aclam.